بسم الله الرحمن الرحيم waxaan rabnaa halkan inaan idin kala wadaagno case la xiriira mas'uul Soomaaliyeed oo ku xadgudbay shuruucda maamulka maaliyadda iyo maamulka xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka oo taariikhdu markay ahayd 4 bishii April 2018 aan u soo gudbinay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka مسؤولكاس أو مجلس يهاي مدن مختار مهد داود أيا سمي كتكرفل أنا نولي ودن كانوا كدعين سجوا كحد جدبي سيدان هرب شيء شروع ذا أدكسن معمول كمالية ده خاصة دخلية ودن كوسو حراضة يصير الله معموله إيوه متك حفيز كهنتدور كجود قرنك سيدا إنه أشقينه ونقول ما عملت إنه هي أده الدولة ده سيدا الله سعتان الله دجالن كموسيقى كحد جذب كهنتدا ومدة ومت كردن لبدان حفيز كانت الدورك حفيز كحير العليها وأنا مدح هذه سراء ودن كنا أي تابتين مدحوينها جمهورية الفدرالية الصومالية يرزل وزارها لبدو ذبه سيدا أوجد إن كيس كان وحن سوق بني تاريخ مركي إهات أفرت بشي أبريل لبدو كون يسديدي طبعا لدجالن كموسيقى لونسشة هانتدا قرنك iyo ku takrifalka shuruucda dalka u degsan waa mid aan marnaba loo dul qaadan doonin hadii alla idmo annagoo halkaan idin la taagan oo mas'uuliyiin ah iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan hay'adaha amniga marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay sidaas ula socdaan haddana waxaan ku wareejinayaa xeer ilaaliyaha oo idin sheegi doona case-ka markaan soo gudbinay wixii ay ka qabteen iyo halkay wax marayaan hadda qaranka afartii bishii afraad 2018 wuxuu xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka u soo gudbiyay hanti dhawrka guud ee qaranka gal dacwadeed lid ku ah wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda mudane mukhtaar mahad daa'uud muddadaas 4 bilood ah oo uu xafiisku gacanta ku hayayna waxa uu ku sameynayay baaris iyo dib u habeyn ayuu ku mashquulsanaa xafiisku sidaa darteed waxa u soo baxay xafiisku waxyaabaha uu hanti dhawrku u soo gudbiyay xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka in ay tihiin waxyaabo ay ka dhalan karaan faldambiyeed ee ka dhasheen faldambiyeedyadaas oo ku xusan sida uu qabo sharci number 5 soo baxay 1962 qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka 250 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka 251 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka 255 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed dhammaantoodna ka wada hadlaya ku xadgudub xatooyo xoolo dadweyne ku xadgudub awood xafiiseed ku danaysi shakhsiyadeed hawlo xafiis iyo diidid hawl qabasho xafiiseed sidoo kale waxa uu ku xadgudbay sharci number 317 ee asagana ah sharciga maaliyadda ee dalka sidoo kale wuxuu ku xadgudbay sharci number 34 ee asna soo baxay 1972 sidoo kale wuxuu sidaa darteed oo ah sharciga hanti dhawrka lagu dhisay sidaa darteed xafiisku markuu baaris ku sameeyay waxa uu cadaatay inay jiraan waxyaabaha uu soo gudbiyay iyo faldambiyeedyada lagu soo gudbiyay hanti dhawrka qaranka uu soo gudbiyay baaris kadibna xafiisku wuxuu u gudbiyay maxkamadda gobolka Banaadir oo ah maxkamadda awoodda u leh si sharciga loo horkeeno iyo haddana waxay la jiraa hay'adaha muxuu ahaa sheeg fulinta sharciga sidii ay u dhaqan gelin lahaayeen iyo hay'adaha la rabo in ay amraan muxuu ahaa sheeg amarkaas maxkamadda inay fuliyaan ama amraan laga rabo sidaa darteed waxaan rabaa inaan u cadeeyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaanba waxa garabkayga taagan waa hanti dhawrka qaranka xafiiska xeeraalyaha guud iyo ku xigeenka waa xeeraalyaha guud ee qaranka oo ah mas'uulkii case-kan gacanta ku hayay sidaa darteed
waxaan rabnaa inaan sheegno siyaasadda xafiiska hanti dhowrka iyo midda xafiiska xeraaliyaha iyadoo aanay cidna ku xadgudbayn in ay agtooda marnaba aan dhici doonin in ay dhagaha ka furaystaan faldambiyeed sharci ah oo khuseeya musuqmaasuq hanti dhowrka wuxuu soo gudbiyey in ay baaris ku tageen xafiiska muxuu ahaa ii sheeg wasaaradda maaliyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda kadibna ay la kulmeen iska caabin iyo ka hor imaad iyo is-hortaag iyo weliba isdabamarin badan iyadoo la fujiyey sharootadii uu hanti dhowrku ku xiray muxuu ahaa khasnadda si uu xisaabta iyo ula socdo uuna fujiyey oo uu saqiraal yahay uu fujiyey wasiirka arrimaha dibadda wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda mudane mukhtaar mahad daa'uud waxaan rabaa inaan xaqiijino in aanan marnaba muxuu ahaa ii sheeg aynan xafiisyadani diyaar u yihiin dhaqangelinta sharciga ka hortagga musuqmaasuqa iyo isticmaalka awoodda xafiiska oo loo isticmaalo si sharciga ka baxsan sidaa darteed xafiiska labada xafiisba siyaasadoodu waxa waaye zero tolerance wax alla wixii khuseeya in musuqmaasuq ku lug leh in ay tahay tanaasul ayna ka gelaynin aad iyo aad baad mahadsantihiin waxaan ku wareejinayaa ku-xigeenkii galka gacanta ku haya sida uu sheegay xeerlaaliyaha guud ee qaranka bishii afraad 2018 waxaa xafiiska soo gaaray warbixin la xiriirta in lagu xadgudbay sharciga maaliyadda dalka lana xiriirtay lunsansho hanti dadweyne markaan xafiis ahaan aan sameynay baaris dheer kadib waxaa inooga soo ifbaxday warbixintii ay noo soo gudbiyeen xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka in faldambiyeed meeshaas uu ka dhacay laguna xadgudbay shuruuc badan oo ay ka mid yihiin shuruucda hanti dhowrka shuruucda maaliyadda iyo sharciga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sidaa daradeed annagoo ka duulayna sareynta sharciga iyo cid walba oo ka mid ah hay'adaha dawladda ama qof kasta oo shakhsi muwaadin ahba uusan jirin qof ka sareeya sharciga in faldambiyeedyadaas ka dhacay wasaaradda arrimaha dibadda uuna ku kacay eedeysanaha hadda loo haysto falkaas in aan ku horgeyno sharcigana aan waafajino maxkamadda awoodda u lehna ku horgeyno wixii cadeymo ah ama aan u hayno kiiskaasna aan maxkamadda ka hor cadeyno annagoon ka hor dhacaynin wixii ku saabsan faldambiyeedyadaas laakiinse waxaan idin cadeynaynaa xafiis ahaan inaan soo gabagabeynay baaristii aan wadnay hadduu ilaahay raalli ka noqdana aan maxkamadda ku horgeyn doono sida ugu dhaqsiyaha badan waad mahadsantihiin